السلام عليكم daawadayaal ku soo dhawaada wararka Gra TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay wada hadallada dalka Djibouti oo wajigii labaad galay iyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland Farmaajo iyo Muuse Biixi oo si wada jira u sheegay inay shirkaasi ka rajeynayaan inay ka soo baxaan go'aamo taariikhi ah oo guul u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa maxay sababta ay dawladda Turkiga uga maqan tahay wada hadallada iyo madaxweyne Dani oo uga digay dawladda Soomaaliya in heshiis aanay Puntland qayb ka ahayn ay gasho Somaliland gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo ka hor yimid go'aanka ay dawladda Soomaaliya muddada xilhaynta Axmed Madoobe ugu soo koobtay 2 sano sheegayna in dawladda dhexe ay ku tumatay dastuurka dalka u yaala dawladda federaalka ee Soomaaliya oo maxkamadeynaysa askar ka qayb qaatay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan dawladda Kenya oo sheegtay inay jab culus gaarsiisay ururka Al-Shabaab dishayna horjoogayaal sarsare iyo markab dagaal oo Turkigu leeyahay oo isortaag lagu sameeyay xilli uu ku sii jeeday wadanka Liibiya qodobada ay kuwa kale aad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garoob ayagoo dhameystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka hadii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan la xiriir macallin Xuseen oo si online ku siinaya tababar ku gooni ah waa macallin Soomaali ah oo khibrad u leh arrimaha jirdhiska wixii faahfaahinta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab wadisaabahana ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay waa shirka ka socda wadanka Djibouti ee u dhaxeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa galay wajigii labaad waxaana si kafool isku hor fariistay markii ugu horeysay gudiyo farsamo oo labada dhinac ay soo kala magacaabeen kuwa oo loogu tala galay in ay ka go'aan gaaraan arrimaha masiiriga ah ee labada dhinac ay isku hayaan shirkan ay leeyihiin gudiyada farsamada ee labada dhinac ayaa furitaankiisa waxa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafuudda kale ee ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee ka kala socda labada dhinac furitaanka shirka ayaa waxa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka iminka isagu dhexdhexaadiye iyo garwadeenba ka kadib markii uu shirka isaga baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo dalkiisa dib ugu laabtay kaasi oo goobjoog ka ahaa furitaankii hore ee shirka waxa kale oo wada hadallada fududeynaya oo gudiyada labada dhinacba u kala gar qaadaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf wada hadalladan kafoolka ah ee la isku dhaafsanayo hadallada kulul iyo arrimaha go'aan ka qaadashada u baahan ee labada dhinacba ay kala wataan ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa ugu xasaasisan ee dhexmaraya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland gudiyada ka socda dhinaca Somaliland oo ay ku jiraan xubno mayal adag oo ku adkaysanaya qadiyada gooniisutaaga oo ay kamid tahay Dr. Adna Aadan oo Somaliland ugu magacaaban wada hadallada ay la galaysa dawladda Soomaaliya ayaa wada hadalkoodu waxa uu noqon doonaa mid saameyn gaar ah yeesha waxaana wada hadallo dheer iyo falaqayn kadib la rajeynayaa in ay soo saaraan go'aamo ay ku midaysan yihiin labada dhinac oo lagu sii dhaqaajin karo hanaanka geedi socodka wada hadallada dawladda Soomaaliya iyo Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadaba furitaanka shirkan ka jeediyay khudbado dhinacyo badan taabanayay kuwaasi oo ka turjumayay arrimaha masiiriga ah iyo dabacsanaan ka muuqatay labada dhinac taasi oo mustaqbalka sahli karta in la isku soo dhawaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbada uu ka jeediyay daafurka go'aamadii shirka dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland uga socda wadanka Djibouti ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu rajeynayo in shirkaani uu guul walaalnimo iyo wax wada qabsi ku soo gabagabo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in shirka ay ka rajeynayaan dhamaadkiisa guulo farxad geliya shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxa kale oo madaxweynuhu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa walaalo ah oo aan kala maarmin meel kasto ay joogaan loona baahan yahay in ubadka Soomaaliyeed loo reebo mustaqbalka dhaxal taariikhiya gudiyada farsamada labada dhinac oo uu u bilowday fadhigoodii ugu horeeyay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kula dardaarmay in ay ka dhabeeyaan wada hadalkooda oo ay u
wada hadlaan qaab kalsooni iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay si loo helo isfaham buuxa oo dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. madaxweynaha ayaa sheegay in waxyaabaha laga wada hadlayo ee labada dhinacba ay isku hayaan ay yihiin kuwa xal loo heli karo haddii si dhab ah loo wajaho, isla markaana uu ka rajaynayo in gudiyada farsamada ee loo saaray ka wada hadalka khilaafaadka dowladda dhexe iyo Somaliland ay soo saaraan go'aamo ku dayasho iyo bogaadin mudan. madaxweynaha ayaa muujiyay fafaalaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka qabaan gogasha ay fidiyeen walaalaheen reer Jabuuti, isagoo oo sheegay in abaal lama ilaawana ay dadka Soomaaliyeed u hayaan jamhuuriyadda Jabuuti ee ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna ku ammaanay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba u garab istaageen xilliyada adag. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay wehelinayaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo heer qaran ah ayaa la wadaagay madaxdii kulanka ka soo qayb gashay iyo beesha caalamkaba sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay wada hadal maan furan oo miradhal ah oo lagu xaliyo tabashada walaalaha Somaliland. dhinaciisa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu ugu horeyn u mahad celiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo uu madaxweyne Biixi sheegay in 30 sano ee Soomaalidu ay burburka iyo dhibaatada ku jirtay uu si dhaba u garab taagnaa kana shaqeynayay mar walba xal u helista waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku kala aragti duwan yihiin. waxa uu sheegay in wada hadalladu ay horay ugu dhaxeeyeen labada madaxweyne balse iminka ay ka wareegeen oo ay si daahfuran u wada hadli doonaan gudiyada ka kala socda labada dhinac ee kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. waxa uu u rajeeyay gudiyadaasi in ay keenaan xal mustaqbalka anfacaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku sugan yihiin. madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay dhageystaan aragtida dowladda federaalka Soomaaliya si loo helo go'aamo lagu wada midaysan yahay oo labada dhanba ay ku wada qanacsan yihiin. dhinaca kale Somaliland waxa ay soo dhaweysay war-saxaafadeedkii horudhaca ahaa ee ay Jabuuti ka soo saartay shirkii kan ka horeeyay. dowladda Somaliland ayaa uga mahad celisay jamhuuriyadda Jabuuti gogasha ay fidisay iyo sida ay wada hadallada garwadeenka uga tahay. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in uu ahaa go'aan ay tixgelinayaan oo loo baahnaa war-saxaafadeedkii ay wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD ka soo saareen shirkii kan ka horeeyay ee furitaanka ahaa ee ka dhacay isla dalka Jabuuti. waxa kale oo ay Somaliland sheegtay in gabagabada shirkan ay ka rajaynayso in ay ka soo baxaan qodobo miradhal ah. shirka ka socda wadanka Jabuuti ayaa ah mid ka duwan shirarkii kan ka horeeyay sida kuwii ka dhacay Addis Ababa iyo Ankara, waxaana shirkan uu u muuqdaa mid markii ugu horeysay si dhab ah loogu falaqayn doono arrimaha xasaasiga ah ee la isku hayo sida arrinta gooni sutaaga Somaliland iyo go'aanka dowladda Soomaaliya ee midnimada iyo isku soo celinta dadka Soomaaliyeed. haddaba waxa shirkaasi ka maqan dowladda Turkiga oo garwadeen ka ahayd wada hadaladii hore ee dhexmari jiray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Turkiga ayaa dhowr jeer dalkiisa ku martigeliyay wada hadallada labada dhinac, waxaana lagu xasuustaa xukuumadda Ankara doorkii ay ku lahayd isu keenida Soomaaliya iyo Somaliland. dowladda Turkiga ayaan qayb ka ahayn wada hadallada iminka ka socda wadanka Jabuuti, waxaana la sheegay in ka maqnaanshiyaha Turkiga ee shirkaasi ay sabab u tahay xukuumadda Somaliland oo dalbatay in Turkigu uusan wada hadallada ka soo qayb gelin kadib markii ay ku eedeysay Somaliland dowladda Turkiga ee ugu sareeyay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in ay u janjeedho dhinaca dowladda Soomaaliya oo ay raadinayso midnimada Soomaali weyn. waxa kale oo ay Somaliland sheegtay in loo baahan yahay in booska Turkiga lagu bedelo dal kale oo dhexdhexaada, balse Mareykanka oo isna u muuqda mid u saacabatumaya isu keenida Soomaaliya iyo Somaliland ayaa bedelay booskii uu Turkigu ka baxay, wuxuuna Mareykanku iminka galaangal xoogan ku leeyahay wada hadallada ka socda wadanka Jabuuti.
safiirada ugu kala magacaaban Mareykanka dalalka Soomaaliya iyo Djibouti ayaa shirka goobjoog ka ah waxayna indhayn ku hayaan qaabka uu shirku u socdo iyo go'aanka ay wadato xukuumadda Washington oo ah in ay mar kale dib u midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland. hase yeeshee Somaliland ayaa doonaysa in ay shirkan kaga faa'iideysato jaanis ay muddo dheer raadinaysay oo ah in ay caalamka u bidhaamiso go'aankeeda gooni isu taaga ee ah in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. shirka Djibouti ayaa gabagabadiisa laga sugayaa go'aamo dhaxalgal ah oo ay labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin waxaana shirkan door weyn ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo u kala dab qaadaya labada dhinac. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa uga digay dowladda federaalka ee Soomaaliya in heshiis aanay goobjoog ka ahayn Puntland ay la gasho Somaliland. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlayay furitaanka kala fadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021 iyo wada hadallada ka socda Djibouti. ugu horeyn Siciid Cabdullaahi Dani ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay gacan bidixaynayso doorashooyinka dalka ee xilligan si ay u samaysato muddo kororsi horle. sidoo kale wuxuu sheegay in dana siyaasadeed ay ka leedahay sharciga doorashooyinka ee la meel mariyay wuxuuna dalbaday in golaha wakiilada Puntland ay gabi ahaan balaalaan sharcigaasi maadaama aan laga talagelin sida uu hadalka u dhigay. madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay saamilayda siyaasadda inay isugu yimaadaan shirweyne ballaaran si looga tashado ayaha dalka iyo sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ka bilaabanaya dabayaaqada sanadkan kuwa oo socon doona ilaa horaanta 2021. Dani ayaa sidoo kale carabka ku goday in dowladda Soomaaliya ay diiday gogol uu dhigay si wada hadal loogu dhameeyo khilaafka hadda jira. ugu dambeyntii wuxuu soo hadal qaaday shirka ka socda wadanka Djibouti ay ku wada hadlayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland isagoo sheegay in shirkaasi aanay qayb ka ahayn Puntland aqbali doonin go'aan kasta oo ka soo baxa. Puntland iyo Somaliland ayuu sheegay inuu ka dhaxeeyo muran dhuleed oo muddo soo jiitamayay isla markaana dowladda Soomaaliya ay doonayso in go'aanada ay kaligeed gaadho oo aanay ka qayb galin Puntland. shirka Djibouti ayuu sheegay in warmurtiyeed kasta oo laga soo saaro ay ganafka ku dhufan doonaan una arkaan mid hal dhinac u janjeera. dhinaciisa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku tilmaamay Somaliland in ay tahay mid gooni u goosad ah oo kala qaybinaysa ummadda Soomaaliyeed. Cabdirashiid Yuusuf ayaa sheegay in Puntland aanay aqoonsan doonin natiijada shirka Djibouti. sidoo kale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu la shiro koox uu ku sheegay in ay yihiin kuwa dalka kala goynaya. gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa inta ku daray in shirka laga leeyahay dana siyaasadeed isla markaana aan laga samayn wada tashiyo guud oo lala yeeshay maamul goboleedyada wadanka ka jira. ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan go'aamada la gaaro aysan aqbali doonin bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya wuxuuna ku eedeeyay Somaliland in ay ku gorgortamayso goboladaasi oo aanay xukumin sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. mowqifka Puntland ayaa imaanaya iyadoo shirka Djibouti ee u dhaxeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uu meel xasaasi ah marayo. Puntland ayaa u aragta Somaliland in ay sheeganayso deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland maadaama labada dhinac ay ku muransan yihiin deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga hadlay isla markaana jawaab ka bixiyay warqadii ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe loogu aqoonsaday muddada xilhayntiisa 2 sano. warqoraal oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa lagu sheegay in warqadii ka soo baxday filla Soomaaliya ay gabi ahaanba baal marsanayd shuruucda dalka u yaala. gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in dowladdu ay ku tumanayso dastuurka dalka u degsan oo aysan meelna kaga qornayn in dowladdu ay xadayso muddada xilhaynta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada faragelina ku samayso arrimahooda doorashooyinka.
Jubbaland ayuu sheegay inay u madax bannaan tahay doorashadeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobana muddadiisa xilhayntu ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday Kismaayo dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019 gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27 ayaa sheegay in maxkamadda ciidamadu aysan marnaba aqbali doonin cid kasta oo hurinaysa dagaal beeleedyada ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay markasta u taagan tahay inay ka hortagto dagaal beeleedyada oo mararka qaar ay xitaa ku lug yeeshaan askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in askarigii lagu helo ku lug lahaanshiyaha dagaal beeleedyada talaabo sharci ah laga qaadi doono gudoomiyaha ayaa sheegay in iminka gacanta lagu dhigay ciidamo ka qayb qaatay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan hadalkan ayuu gudoomiyaha qaybta 27 ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu ka sheegay heshiis ay kala saxiixdeen laba beelood kaasi oo ka dhacay deegaanka teedaan ee gobolka Hiiraan dawladda Kenya ayaa sheegtay inay dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab wararka ka imaanaya gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegaya in weerar qasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira geystay uu ka dhacay magaalada Mandera ee xarunta gobolka waqooyi bari ee Kenya kadib kooxaha hubeysan oo halka weerar ka geystay Jeremiah oo kamid ah saraakiisha ciidamada ammaanka Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada amnigu ay toogasho ku dileen laba kamid ah kooxaha hubeysan ee weerarka ka geystay magaalada Mandera wuxuuna sheegay inay ka tirsanaayeen labadaasi xubnood dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in raggaasi ay isku dayeen inay burburiyaan xarun isgaarsiineed oo halka ku taala sidoo kale howlgalka ayuu sheegay inuu ku dhintay hal askari oo ciidanka Kenya kamid ah isla markaana dhaawac ka soo gaaray dad rayada sida uu baahiyay telefishinka Al Jazeera safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqoonsiga dawladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha Jubbaland iyo shirka wada tashiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu iclaamiyay ee u dhaxeeyay dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada ka oo la filayo inay isugu yimaadaan labada dhinac kagana wada hadlaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya safaaradda dawladda Mareykanka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay bogaadinayso dhawaqa dawladda federaalka ee ah shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi farmaajo iclaamiyay ee dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada iyo go'aankii ay dawladdu ku aqoonsatay xilhaynta madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe talaabada ayay ku tilmaantay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya mid horseedaysa nabad iyo horumar ka dhaca guud ahaan Soomaaliya qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ka shaqeyn doonaan wada hadashiinta dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada iyo in la helo hal go'aan oo mid ah oo labada dhinacba ay ku wajihi karaan arrimaha doorashooyinka waxa kale oo safaaraddu ay sheegtay in muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland ee labada sano ay tahay mid ku timid wada tashiyo iyo go'aamo ay isla qaadadhigeen dawladda dhexe iyo sidoo kale beesha caalamka loona baahan yahay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu aqbalo go'aanka ka soo baxay dhinaca dawladda Soomaaliya sidoo kale warsaxaafadeedka ka soo baxay dawladda Mareykanka qaasatan safaaraddeeda Muqdisho ayaa lagu sheegay in hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ay u baahan tahay wada tashi iyo isu tanaasul si loo helana laga doonayo dawlad goboleedyada ay dawladda dhexe kala aragti duwan yihiin sida Puntland iyo Jubbaland in ay muujiyaan dabacsanaan si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka go'aanka ay dawladda federaalka ee Soomaaliya ku aqoonsatay xilhaynta madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dawladdu ay sheegtay in ay u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha ku meel gaarka ee maamulkaasi hogaamin doona muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa markii uu dhamaaday muddaxileedkiisii hore sanadkii 2019 ayaa waxa soo dhaweeyay dad badan halka Jubbaland ay dhinaceeda qaadacday go'aanka dawladda dhexe kuna tilmaantay mid baalmarsan dastuurka dalka iyo kan dawlad goboleedka Jubbaland markab dagaal oo uu leeyahay Turkiga ayaa is hortaag lagu sameeyay xilli uu ku sii jeeday Liibiya
markabka laga leeyahay dalka Turkiga oo ah kuwa qaada hubka iyo saanada militariga isla markaana ku sii jeeday dalka Liibiya ayaa waxa isku dhigay markab dagaal oo ay leedahay dawladda Greega kaasi oo qayb ka ah howlgalka midowga Yurub ee isugu yeera inay ilaalinayaan hubka sharci darrada ah ee la soo gelinaya Liibiya maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay isla markaana ilaalinayay markabka hubka siday ayaa digniin kama dambaysa siiyay markabka Greega iyagoo oo ku wargeliyay in dariiqa ay baneeyaan hadii kale ay burburin doonaan taasi oo keentay in la fasaxo goor dambe markabka dagaal ee laga leeyahay wadanka Turkiga ee hubka u siday Liibiya waxaana hubka uu markabkan siday loogu talagalay in lagu xoojiyo howlgalka ay dawladda Turkigu ka wado gudaha wadanka Liibiya Ankara ayaa taageeraysa dawladda sharciga ah ee Liibiya oo dagaal adag kula jirta hogaamiyaha falaagoobay ee reer Liibiya General Khalifa Haftar iyo sidoo kale wadamada kale ee taageeraya sida Imaaraadka Carabta Ruushka iyo Masar dagaalka Liibiya ayaa ah iminka mid meeshii ugu xumayd maraya waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ka daawaneyseen Gra TV